xildhibaanimada qaab noocee ku weys? Walaahi inaan ku celceliyo ma rabo, sababtoo ah horta iyadoo ilaahay loo nisbeeyo wixii wanaagsan, wixii aan wanaagsaneena shaydaana igu wacdaa la yidhaahdo. Ani haddana ma rabo yacni inaan idhaahdo waxyaabaha qaarkood, laakiin wax la og yahay ummad soomaaliyeedna og tahay, dadkii aan kursigaa ku matalayna ay og yihiin. Ninka ee walaalkayga ah isaga la siiyeyn uu og yahay, dadkii isaga ee iyo manxiiskiisii ee kursigaasi loo maaratay ee xalaaleeyeyna ay wada og yihiin. Ilaahayna rasuulkiisii ee maanta ee wuxuu soo sheegay iyo mukhaalafada lagu sameeyey iyo annaga dulmiga marka aan tirsanayna intaba rabbi uu ka warqabo, waxaan malaynayaa markii la ii weydiiyey oo fawadu amriya ilaallaahi ay taagnaydna kelimad baan eriyo. Dulmiga haddii lagugu sameeyo ilaahay raalliga aan ka ahayn ee naftaydii aan ka xarimay oo hays dulmina yiri, isaga sida uu u jaasiye u yaqaana. Weliba waxaan soo qaatay beed shicira imaam shaafici uu tiriy yiri, walaa tadrimanna mahma kunta bimuqtadirin, weligaa waxaad dulminin oo had dulminin haddaad leedahay awood aad wax ku dulmiso weliba. Fa ina dulma cuqbaahu ila nadami, yacni dulmiga kan ugu dambeeya aakhirkiisa wuxuu kugu noqon doonaa mid aad ka shallaydo. Ma garta aynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun, indhahaagu way seexanayaan kaad dulmisayna wuu soo jeedaa. Yadcuu calayka wuu ku habaarayaa, wacaynullaahi lan tanami, ilaahayna indhihiisu ma seexdaan. Ducaa lmadluumi mustajaaba, anaga waana la dulmiyey, ilaahay baana arinteena u dhiibnay. Ufawdu amrii ilallaahi wallaahu basiirun bilcibaadi, ilaahayna hadde tallaabadu qaadayo annagana lagama tashanayo, maamul goboleed lagalama tashanayo, cid la weydinayo male. Siduu u qaadayna isagaa yaqaan, ciddii samaysayna isagii ka rabbigooda. Laakiin in nala dulmay taasi qarsoodi maysan ahayn, ummaddana waa ogtahay, ilaahayna u ogyahay. Aad baan ku fahmay su-aasheeda. Ugu dambeysa, siyaasadda ma ka fariisatay mise waxaa rartaa inaad soo rogaal celisid? Su-aal muhiim ah waaye. Waxaan umaleynayaa nin siyaasi weyn ah inuu weliba raggii laxdameeyay Cabdiqaadir Soobe iyo rag culculus oo gadaashiisana sidaasi jawaabtaasi bixiyey. Siyaasaddu albaab laga galay leedahay, laakiin magarta albaab laga baxo male. Siyaasaddun macneedu maaha inaad kursi inaad ka haysatid, ama lagu yiraahdo waa xildhibaan, ama lagu yiraahdo waa wasiir, ama waa madaxweyne. Mar haddaad xil soo qabatay waddankan aad wax usoo ahayd, mar weliba tala ayaad ku leedahay dalka. Siyaasaddana waxaa waaye ama magacownow ama ha magacownin, sida qof waliba maanta ilaahay uu yiri ama rasuulkeena uu yiri, kullukum raacin wa kullukum mas-uul an raaciyatihi, kulligiina waxaa tiin dad la raaciyay adeegayaal. Dowladnimaduna shacabka ayaa horta iyada sal u ah, walow annaga aan u naqaano inta ka tirsan golayaasha dowladda, shacabkana waa kan ka nimid, waana kan aan u noqonayna. Nin walbana uu og yahay maanta shalay dadkii madaxda ahaay oo dhan maanta madax ma aha. Siyaasaddana weli dhinac bay kaga jiraan, dhinaca fiican inaan ka galno ayaa muhiim ah. Welina maaragtay talo iyo wixii annaga naloogu yimaadane wixii kaalinteena waa ka geysanaa. Hadday dhinaca kale ay noqotana dalka hadee marna qoriya lagu difaacu haya, marna qalina lagu difaacu haya, marna maskax iyo caqli iyo garasho iyo waayo aragnimo qof waliba. Taasna qeybta aan ku leeyahay oo midda aniga la isoo diyaariyey ee wixii aniga igu baxay ee ummadda soomaaliyeed canshuurta islaanta yaanyada gadda ee ahayd, weli taasi aniga waa aaminsanahay in laigu leeyahay mar weliba, ama xil aan ahayo ama yaanan haynin. Waxaana mar weliba iga go-aano aan iri backgroundigeyga kan aan ku faano waa anigoo ahaa nin macalin jaamacadeed oo lecturer ama professor ah, welina himmadayda aanan ka go-in. Anigaa sii jecel weliba inaan wax sii barto. Hadda waxa waaye P H D baa aniga ii socoto aratay qoraal. Waxaa qabyo ii ahaa yacni qoraallo fara badan oo dhaqanka soomaaliyeed isbarbardhiga, kan xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo dadka deexda dega ee kalluumeysiga. Waxyaaba badan oo activities ayaan ku dhex jiraa,
Soomaaliga hodantinimadiisa iyo luqadaha kale ee caalamka jira iyo isbarbardhigeeda. Taa laftirkeeda waxa weeye yacni siyaasaddu ee dalka lagu horumarinayo qeyb ka mid ah yaanba mushaar ku qaadanin ayaa dhinac kaga jira. Marka mar weliba siyaasaddu ayada albaabkii aan ka galnay kolleybu haddiiba aniga haddii la ii dirsadana weli oo la yidhaahdo hawshaasna waa kaaga yacni rajaynaynaa inaad maratay naga qaabishidne haddaan leeyahay kartideeda iyo awooddeeda iyo aqoonteeda ka bakiili maayo waddankay wuxuu aniga ii gar. Ra-iisul wasaaruhu marka codka kalsooni la siiyo waa inuu xukuumad tayo la soo dhisaa. Dad dalkaani shaqada u rabo u baahan yahay dalkan waa aad shaqo badan ayaa 4 sano hor taallo. Anagu sharci dejin aan lahay. Xukuumaddaasi shaqo badan oo culus oo culus oo culus oo weyna hor taallo. Dalka u jeeda dhibaatooyinka marka waxaan isleeyahay waxaa halka shuruud oo aan isleenahay Prime Ministerka waa xukuumad tayo leh inuu soo dhisaan kari jirin insha Allah. Baarlamaanka markaan fiirino hadda waxaa hor yaalla miisaaniyad baa hor taalla. Guddiga horta ma ka mid tahay mise waaya laakiin miisaaniyaddaas markaad fiirisid lacag ku dhow 950 million oo dollar lacag ku dhow baa miisaaniyadda ku qoran. Haddaad eegtay lacagahaas iyo miisaaniyadda marka loo fiiriyo sida ay u habaysan tahay iyo guddiga laftirkooda xildhibaan baa tahay xog baad heli kartaa maxaa la yidhahdaa bal ka waran dalka in miisaaniyaddaas inuu qaadi karo inuusan inay ku yar tahay in kale. Walaahi miisaaniyaddu waxaan umaleynaa dee miisaaniyaddu qaarna waa la soo isticmaalay oo xilligii hadda kale guurka la soo isticmaalay qaarna way dhammaan tahay. Guddigaa loo xil saaray guddi labada aqalaa loo xil saaray ma rabo inaan hadda ka hor dhaco shaqadaas guddigaas iskale waa sugeynaa waxay keenaan. Waaya laakiin sidee u aragtaa 4 sano ugu dambeysay baarlamaankii adinka idinka horreeyay inaysan wax isla xisaabtana sameynin budgetka dalka waa la ansixinayo keliya meel maarata xisaab xir lagu sameynayo ma jirin. Taas laftirkeeda waxaa la leeyahay culays badan ay ku keeni doontaa in miisaaniyaddan ay horumarto. Wallaahi waxaan isleeyahay inta aan ka warhaayo dalku waa hadda waxa wal dowladdana dowlad cusub de madaxweynuhu hadda la doortay xukuumadda horena xilka hal bil iyo samtiga kasii maqan tahay waxaan isleeyahay dalku soo hore ugu socdaa oo xilliga kala guurka looga baxaa waa in la ansixiyaa miisaaniyaddaas. Waxaana qiyaasaynaa kama hor dhaceyno guddiga ku maqan oo shaqada loo xilsaaray guddigaasaana keeni doona haddii wax dhaliilaa leedahay. Waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo gabagabadii marka adiga ka xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee xubin ka tahay waxaa jira awoodo dastuuri ah oo aad leedahay sida inaad sharci dejin noqoto oo sharcigii wax ka samayso inaad isla xisaabtan dhaba la samayso ama ku samayso hay-adaha dowladda. Marka la fiiriyo fursadahaas dastuurka uu siinayo diyaar ma u tahay inaad si 100% uga faa'iidayso? Aad iyo aad waa kuu sheegay annaga waxaan usoo doonnay inaan dalkeen u shaqeyno waa number one. Waxaan rajaynaynaa baarlamaan sharci dejin aan nahay aqalka waxaa hor yaalla shuruuc waxaa hor yaalla sharciyo badan oo aan la ansixinin. Xukuumadda markii hadda barnaamijka la baasgareeyo xukuumaddiisa la soo dhis la baasgareeyana sharciyo badan keeni doonaa si dalkaani hore ugu socdo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu waa la weydiistay waxaan rajaynaynaa si dalkaani hore ugu socdo inaan shaqada aan leenahay oo ahaa sharci dejinta qaybtani ka soo baxnaa si annagoo dalka u shaqeynayno si daacadi ku jirto inaan u shaqeyn doonaa oo sharci dejinta ama xubnahaas golaha baarlamaanka ay noqon doonaan shaqeyn doonaan xilli kasta oo loo baahdo inay heegin ahaan. Laakiin xubnihiina baarlamaanka inaad xukuumadda soo socoto fursad ka heshaan waa dhexda ka gashaan waa jeceshiin? Wallaahi rag badan waa sax waay rag badan oo naga mid ah way ka dhici doontaa waana dhacaysaaba hadda si waxay soo jirjirin ahayd waa nin qof Soomaaliyeed sida uu asaga u doonto MP-nimada ayuu u doon lahaa xilka hadduu heli karo oo ah wasiir. Marka waan rajaynaynaa inaan ka mid noqono oo aan rag badan saaxiibada ay ka mid noqdaan inta calaf u galo. Waaya isla xisaabtanka arrintaas inay fududeynayso ama culays badan ay saarayso teeba aad aaminsan tahay? Marka waxaan rajaynaynaa inay fududeynayso marka haddii qofka uu soo doono inuu u shaqeeyo qaranka oo asaga doonitaankiisii uu kusoo marka hore uu kusoo baxay MP-nimada ay ahayd maskaxdiisa waxaa ku jira inuu qaranka u shaqeeyo waxaan rajaynaynaa wax walba inay fududaan doonaan. Marka haddii qofku uu soo doonitaankiisa uu halkaa kasoo anbaqaaday sababta keentay inuu MP noqdo ama uu noqdo mataqaanaa xubin baarlamaan
ay ku saleysan tahay inuu dalkaani u shaqeeyo waxaan qiyaasaa wax walba inay fududaan karaan markaas.